istaagaan idin leenahay galabta nagu dareeriya wax aan kaas haynayna nagu dhaqmin aan iska dhucno munaafaqiinta munaafaqiintu dhaqankooduna waa iga xaaraan ninkii diida taas ee yira sinaba ku gaalnimada uga bixi maydid kaasaa noo ballanay diinta waataan ka baxa inaanan waxaan asaga ahayn iskaga dhacay inaysan jirin sharafka mas-uuliyiinta odayaasha culimada diinka askarta mujaahidiinta meesha fadhida dhammaan waxaan ku salaamaa salaanta islaamka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bacdayn waxaan ka hadlayaa wixii laga hadli lahaa raggii iga horreeyaa ka hadlay maxaa sababayaan ka hadlaa annaga qoryahayaa noo dhiibay qori ma aanan sidan dad ma aanan dhicin isma aanan arag nimankaas dagaal ma aanan lahayn dadkii hadda shalay la qararay daraad iyo tii ka horreeday towxiida ma aysa diiday qof kale waxaa laga rabaa hadduu gaal yahay laa ilaaha ila allah maxamed rasuulullah haddii uu yira inuu xoroodo way waayeen xooluhuna dembi ma aysa gelin deegaankaana raggii iga horreeya ka hadlay inuuba ahaa la taabacay haddii tabaca lagu dayahay hadda marka wax noo bannaan oon inaan dirirna ahayn total maba harinba inayna dilaan inaan dilaan waxbaba ka dhexaynba ayagaana dooray annagu ma aanan doorin deegaan dhanoo ballaaranoo 200 kilomitr isku wareegsanoo qof dirirnaydaaba joogin guriga gub ceelka gub tanada rid shaqa dad waaweyn maaha in waxaas loo okortana diinta islaamka ee dadnimada dadday ka yihiin in la dhinta waa waajib muqadasa anigu waxaan leeyahay markayaadnaan ku dhiman cadaabtiiye iska dhiciya nimanka waxaan iska dhicinahayn oo idin horeyna anigu kuwanka kuma ogi waxaan idin leeyahay dadow haddaad ashahaadatiin muslin aatiinoon san been ahayn haddaad waxaan diinta ku haydiin ha ka been sheegina ninkii hadda kitaab ku haya ha sheego hadday nimanku naga saxan yihiin oo ay sax tahay qofka inuusan hadda markaa nalama joogaan nimankaas ilaahay inuu nala joogana yaqiinaan leenna annaga allah aan rumaysannahay waa caalamulkoon waa kiina abuurtay ayaga abuuray koonkan fidsaday dhowcanaan ku rumayna inaan marka gaal iska ahaana markaan waajibaadka alla qaadanno oo nin aan rumayna hadday diin ahaan bannaan tahay iska okorta ha laydin dilin haddaysan bannaanayn annagu allah aan rumaysannahay yowmalqiyaama iyo maanta intii ka dhexayda waa rumaysnaahayna waxaan rabnaa inaan dhimanno annagu ilaahayna abuurto rumaysan laakiin aan nin mana aaminsanin inuu ilaahay xiin dheera laga soo wado ama qaayib uu fadhiyo oo noola keenayaan inugu ma aaminsanin allah aan aaminsanaa dhalashadaydii maanta waa mid waa alla subxaanahu jalla wacalaa waa allihii markii mushrikulcarab ay yidhaahdeen suflana rabbuka nebi maxamed ou quluwa la akhriyey waxaan ku rumeeyey dooqayga waxaan baaqi ku ahay waajibaadka alla ifuray wixii aan awooday inaan guto haddaan islaam ku ahay wixii saase dhiiggeedu waa iga xaaraan dhaqankooduna waa iga xaaraan ninkii diida taas ee yidhaah sinaba ku gaalnimada uga bixi maydid kaasaa noo ballanay diinta waataan ka baxa inaanan waxaan asaga ahayn iskaga dhacay inaysan jirin haada wabilahi tawfiiq salaamayaa anigu waxaan ahaa dadka deegaanka xoolaha intii qawaalaysha noo qaata maa inta kale qodyahana kala soo baxnay waxaan rabnaa inaan isdifaacno dhalinyaradeenna hadda meesha kuwa fadhidaa waxaana dadkii meesha kuwa hadlashay oo xoolahoodii inay la qaatay oo waalidiintoodi la rabay in la dulaysto waxaan diyaarnaa gebigan inaan isdifaacno ninkii wejiga qarsa lahaa iyo ninkii shaqay lahaa iyo nin walbaba dadka waxaan rabaa shaqadu inaysa labada ciidan u dhexayna ee labada ciidan in mid lagu biiro yaana isku dhex jirin ama ciidankana lagu soo biira ama ciidanka naga soo jeeda ku biira ciddii kastoo la tumaya saasa yeesha qof walba laga shekisan yahay intaasaan warka kusoo koobayaa waxaan anugu waxaan ka mid ahay dadkii deegaankan ku dhaqmi jiray oo degganaa waxaana laka gubay ceeshii aan cabbi jirnay xoolahanagii waa la watay dadkanagii waa la rartay oo waa la waday wax aan dagaal ahaynoo noo harsanay ma jiraan dadkaa wadanaya waa dad naga yar tira ahaan haddii la xisaabo dad naga yar wey dadkaas wadanaya waa dad naga yar haddana waqti badan nagu dhex noolaay haddana waqti badan nagu dhex noolaa waqtigaas badan qofba si wax uga aaminsanid waxaa waqtigan soo baxay gaalada munaafiqiinta kuwa ugu daran ay yihiinaa soo baxday oo ila dadku waa raranayaan waa dhacayaan waa dilayaan waa dullaysanayaan istaagaan idin leenahay galabta nagu dareeriya wax aan kaas haynayaana nagu dhaqmin aan iska dhicono munaafiqiinta munaafiqiintu